روب حوغن ودوان كداي مغالا ذا مقدشو ايا وحي يلو حوغن وحي يغارسيين قار كميدا ودوين كمهيم كاه اي كويا لمغالا ذا عاسيما دا بيو حوغنو اي كينين روبب كي كداي عاسيما دا ايا سبايين ودوين مهيما اي قوان قارنا وحي يلو ابادن بربرا يسو غاران سي لو سو عليو بلعي مقدشو اسلامر كان لو هغا جي ودوين كي اسامي روبب كي مقدشو اي شركة دابشي لغرو ديبوليس كو سميسي ودادا كعان كا واسكو حرطة ديگموين كهوضن يسيدو كله الوذاق اي قبل كبنادر إلا لح ودوو كو كليا لهوضن يهو الوذاق اي ديبوليس كو سميين شركة دابشيل مسوليين تمامو لك شركة دابشيل غرو بايا شيغي ان شركة دو اي اتاقن تهي غربستاق شعبك سوماليا دا اي سيدي لو هلي لها مقدشو او بلان اسلامر كاسنا قروح كلا ترتمي ساعة سمدها دونكا مدحا حرير كددوينها يور باهين تسامتل عالي موسو ايا كور بحيي دي بودا يعتر كاي كو سميين وددن ما انتو اي تاريخ دو تاي سدح دا بشا شانات لابدا كون لباتن اي سدح شركة دهبشيل وحي هول كب اللاوي سا وددان لغو مغا عاوه دبكا ميلا او روبكو كاچاري او رون تي اح ودد سدان لا سعودنا لو وددان وحا وي وا هلبولها ما ركت اي سوق وا هلبولها مغالدا مقدشو وحانا وي ودا وين اسكو ماركا ددكا ايو باورتا با مهيب اه شركاد وحي غوان كو غارتي اني وددان دياعتر كو سميسو ما انتر وحان اد اي اد اوغو فرحسانهاي bilaabida dayactirka inay nagala soo qayb galeen labada gudoomiye iyo gudoomiyaha bilicda gobolka agaasimaha bilicda gobolka Banaadir shirkadu wadadan kaliya wax kama aysan qaban balse waxay ka qabatay dhowr wado oo maalmaha oo dhan ay soo shaqaynaysay oo u badan degmada Yaqshiid iyo degmada Kaaraan waxa kamida meelaha ay wax ka qabatay hotel gurgurte ama guuleed hotel meel jajab ah oo ku yiilay waxa kale oo kamida CC waxaa kamida caymiska waxaa kamida ma taqaana meelo badan ay runtii wax ka qabatay waxaa kamida wardhiigley intaas oo dhan waxa way arki karaan madaxdu way soo arki karaan adoo ilaahay yiraado waxaan haddana u taaganahay wadadan oo ah wada halbowle ah qaabki ma taqaana ayadan aan dayactir ugu sameey lahayn gudoomiyasha degmooyinka hodan iyo hol wadaag bashiir cabdi iyo cali faarax ayaa shirkada dahabshiil ugu mahadceliyay dib u dhiska ay ku sameeyeen wadooyinkaasi sida hore uu sheegay شيخ علي وحان مولينا وحان تاغن هاي وددي كعان اي قيبيني سيد دقمد هلوداق اي هدن ودد اسو آدي آدو بربرتي عباشا آن او قدبيني قبل كبنادر مدحدة او قصر ريسا قارا هان دوغا مغالا دا مقدشو يوسف حسين جمعالي حانو قم هاد علينا قدومي ها قبل كاينو كسو جوابي بالحقيقة مرك اللي رادو عباشا دينا اما عود سيغاني بالحقيقة وحاكرون ام هاد علينا شركة دابشيل جروب او اقباشي عود سيغو كل بسان مالينا قبل كبنادر waxaan rabaa inaan warka ku sii dheeraado mar rabo waqtigaana suuqa shaqaan bilaabi rabnaa gudoomiyaha gobolkan waxaan mar labaad ka codsanaa shirkadda dahabshiilna ka codsanayna insha Allahu ta'ala horta dayactirku waa fiicayaa laakiin haddana waxa ka fiican in wax fiican oo badan la qabto runtii waa wax lagu farxo waxaan maanta halkan u taaganahay waana u mahad celinayna gudoomiyaha gobolka Sheikh Yusuf Madale codsiga aniga gudoomiyaha aan u dirnay waxaan naga soo jawaabay dahabshiil group dahabshiil groupna runtii waa shirkad mar walba u heelisa shacabka oo ugu duwan shirkadaha kale sida ay mar walba ugu taagan tahay inay ummadeeda wixii ay ka heshay ay ummada dib ugu celiso ay caan ku tahay xilliyada adag oo la soo marana sidaas oo kale ahayd runtii waxaan leeyahay meeshaas ka sii wada waa sidaas oo dowladda sii dhawaataan waxaan idin ka rabnaa anagu sida gudoomiyaha sheegayba codsi dadka ka yimid ayaan waxaan rabnaa wadadan inaan dhisno maalin walbana inay soo noqnoqotaa wax sax ah maahan shirkadda dahabshiil group ayaa tiro dhowr jeer ah lacag gargaar ah u qoondeysay arrimaha samafalka iyo dib u dhiska dalka blend al qaym athani ala tariqa van basten hadi gol hadi ikhtira hadi gol diego diego costa اللي هي لعنه سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال kani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami